calan sida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid kusoo dhawaada warka subaxnimada calan sida media waa subaxnimada isniin qodobba xasaasi ay noo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah Xildhiban Fiqi wasiirkii hore ee galmudug oo u hanjabay Cali yare Cali isla markaasina sheegay in banaanbaxa la qabanayo arra hor istaago inay raayigooda cabiraan hadana wuxuu yiraahdaa aniga waa inaan warqad bixiyaa aqlu xuma ka weyn taas ma jirto dee waan dhaqankii CBB-da taa ku saabsan banaanbaxa maalinka habeista dhacaya banaanbaxaas wasaaradda amniga ayaa soo siisay sharcigii iyo ruqsaddii xilli shalay maamulka gobolka banaadir ay mamnuuceen in banaanbax aysan iyaga ogeyn ka dhici karin magaalada muqdisho ayaa haddana waxaa arrintaasi ka hadlay kooxda abaabulaysay banaanbaxa loogu soo horjeedo madaxweynihii hore soomaaliya dhoohane maxamed cabdillaahi farmaajo waxaa falcelin ay ka timid go'aankaasi oo la sheegay in la doonayo caburin lagu sameynayo shacabka magaalada muqdisho axmed macalin faqi oo ka mid ah abaabulayaasha dibadbaxa loogu soo horjeedo madaxweynihii hore soomaaliya farmaajo khamiistana loo ballansan yahay inuu dhaco ayaa si cad u sheegay in aan fasax laga qaadan doonin cali yare cali cali jeeb ku jire waxa uu sheegay in madaxweynihii hore soomaaliya farmaajo uu ka dambeeyo go'aankii cali yare shaaciyey shalay gala balse shacabka ugu baaqay inaysan dheg jalaq u siinin amarkaasi lasoo saaray fiqi ayaa cod dheer ku sheegay in khamiista ay ku ballameen in la muujiyo dareenka shacabka iyadoo cid gaar ahi oo looga baqayo aysan jiri doonin sida uu warka u dhigay dhinaca kale warmurtiyeed laga soo saaray shirkii afisiyoone iyo 4 ciisho oo doorashada lagu soo gabagabaynayo warmurtiyeedkii laga soo saaray shirka golaha wadatashiga qaranka ayaa lagu muujiyey qodobo dhowr ahi oo dooda adag ay ka taagneed 6 ciisho ee lasoo dhaafay afhayeenka xukuumadda maxamed ibraahim macalim oo saxaafadda u akhriyey warmurtiyeedka ayaa sheegay in dhammaan ka qaybgalayaasha shirka ay saxiixeen warmurtiyeedkaasi ka hor inta doorashada kursi kasta la qaban waa in la caddeeyo magacyada xubnaha guddiga doorashada galaya iyo sax ahaanshaha odayaasha dhaqanka guddiyada doorashada heer dowlad goboleed oo loo madax banneeyey qabashada doorashooyinka in guddiyada doorashada ay xaqiijiyaan ergada doorashooyinka xildhibaanada in la hubiyo kuwii odayaasha dhaqanka soo gudbiyeen in duubabka dhaqanka beesha iyo caaqilada la siiyaa oo aan lagu faragelin karin kuraastooda waa in doorashada kursi kasta warbaahinta loo siiyo inay goobjoog u noqdaan si hufnaan ahi lagu xaqiijiyo islamarkaasina markhaati looga wada noqdaa si loo ilaaliyo wada shaqaynta guddiyada doorashooyinka waa in ay ku dhaqmaan habraacyada doorashada loo dejiyey in la ilaaliyo qoondada haweenka 30% ee kuraasta siyaasadda ciidamada oo loogu digay inay siyaasadda ay ku dhex milmaan oo ay ku ekaadaan sugidda amniga goobaha doorashooyinka doorashada ayaa la sheegay in golaha shacabka ay ku dhammaan doonto muddo 4 ciishahi iyadoo amisom la faray in amniga madaxtooyada ay aad u sugaan maadaama madaxweynihii hore farmaajo iyo ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble ciidamadoodii ay iska soo horjeedaan amisom ayaa ammaan ka sugaysa fila soomaaliya fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasiya banaanbixii looga soo horjeeday madaxweynihii hore soomaaliya maxamed cabdillaahi farmaajo oo gebi ahaanba la mamnuucay isla markaasina cali jeeb ku jiray oo soo hanjabay in gobolka banaadir la soo weydiisto ogolaansho si aan u ogaano cidda banaanbaxa samaynaysa dadka ka soo qaybgalaya kulankii maanta ka dhacay xarunta gobolka banaadir ee looga hadlay amniga caasimadda ayaa waxaa shir guddoominayay cali cabdi wardheere cali jeeb ku jiray oo ah guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka banaadir kulanka waxaa ka qayb galay guddoomiyeyaasha degmooyinka muqdisho iyadoo la iska waraystay sugidda amniga iyo sidii loo sii adkayn lahaa xilli doorashada iyo howlaheeda ay dalka ka socdaan shirka markii uu soo dhammaaday waxaa saxaafadda la hadlay guddoomiye cali jeeb ku jiray isagoo sheegay in amniga doorashada ka dhacaysa muqdisho ay maamulka gobolka banaadir u xil saaran yihiin isla markaasina wax aysan fasaxin halkaasi laga samayn karin waxa uu yidhi waa qasab in la ogaadaa meesha lagu qabanayo dadka ka soo qaybgalaya tiradooda iyo in fasax laga qaato maamulka gobolka banaadir sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka banaadir cali jeeb ku jire ayaa mamnuucay dibadbaxa mucaaradka ku dhawaaqeen 13-kii bishaani oo ka dhici doona magaalada muqdisho oo ku astaysan maalinta khamiista ee soo socota isagoo sheegay in aan la aqbali karin iyadoo fasax laga haysan maamulka gobolka banaadir si kastaba ha ahaatee hanjabaadda iyo mamnuuca uu soo jeediyey cali jeeb ku jira oo ku magacaaban sugidda amniga gobolka banaadir miyuu ka hadli doonaa wasiirka amniga gudaha ee federaalka soomaaliya 30 milyan iyo ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble dhinaca kale kooxo hubaysan oo aan heebtooda la garanaynin ayaa waxay xalay saqdii dhexe magaalada muqdisho gaar ahaan xaafad ka tirsan degmada kaaraan ku toogteen 2 wiil oo walaalo ahaa
labada wiil ayaa midkood u geeriyooday halka mid kalena uu soo gaaray dhaawac xoogan kadib markii xabad lagu dhuftay ay ka baxday madaxa dhinaciisa kale sida ay sheegeen ehelkooda labada wiil oo lagu kala magacaabi jiray allaa u naxariistay xamse axmed naasir iyo axmed xabiib ayaa ahaa dhallinyaro iskood u shaqaysata oo xamaalato ah xilliga la tooganayay ku sugnaa afafka hore ee gurigooda caruur ayuu ka tagay hooyo ayuu ka tagay mid guriga ayuu ka imaaday guriga xaaskiisa ayuu u socday waa la dhaawacay midka xagga lagu dilayna guriga hooyadiisu u socday si xalay hooyadiis iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa ula seexdo ayuu yidhi ismaaciil oo ah wiil la dhashay labada walaalo oo la hadlay telefishinka goobjoog waxa uu intaasi ku daray dhallinta soomaaliyeed waxay maalin kasta u dhimanaysaa si micno darro ahi oo bilaash ahi dowladda soomaaliya wax jawaab ahi kama bixiso dhacdadaani xanuunka badan ayaa qayb ka ah amni darrada muddooyinkii dambe ka taagneed degmada kaaraan ee gobolka banaadir oo wajahayay dhibaatooyin isku jira dil iyo dhac aad u xooggan kaaraan ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay ka mid ahayd degmooyinka ugu badan ee laga soo warinayay falalka amni darrada ahay waxaana ay qayladaan ka soo yeedhaysaa shacabka soomaaliyeed ilaa iyo hadda ma jirto wax war ah oo ka soo baxay laamaha ammaanka iyo maamulka degmada oo ku aadan dilkii xalay saqdii dhexe loo geystay labada wiil ee walaalo ahi degmooyinka qaar amni darradaasi ayaa laga sheegayaa cali jeeb ku jira oo ku magacaaban amniga gobolka banaadir keliya waxa uu xoog sheeganayaa in banaanbax la qaban karin loogana soo horjeedo madaxweynihii hore dhowaane maxamed cabdilaahi farmaajo haddii uu amniga ku magacaaban yahay shacabka dhallinyarada maalin kasta iyo habeen kasta si gardarro ah loo dilayo miyuu wax ka qabto waa ka markii banaanbax uu maqlo soo boodayo kana hadlaya amniga in uu mas-uul ka yahay kaa iyo kuwa la mid ah ayuu doonayaa madaxweynihii hore soomaaliya in ay shacabka soomaaliyeed u shaqeeyaan waa haddii laga yeele ummadii haydayowdaya mar hore dawgii ka hallaabay ummadii hay damiirtii dadnimodaaha laga saaray ummadii hay la dandaansadee lagu dul noolaado ummadii hay ninkii dililahay daba gucleynaysa ummadii hay wixii loo dirsado aan marnaba diidin ummadii hay markii leesku diro lagu danaysaay ummadii hay dariiqay furtaba dayrka lagu gooy ummadii hay daqliga dhiibatee lagu dilowhaay ummadii ay haldoorkay dhashaba lagu hordooxay dhamiir xumadu waa waxaad salaad shalay u dayrteen maantana yariisow nin dila idin dul joogaah galaalow dambeeye ma arag geesi daba jooga adinkaa dayacay eedha wacoogeel ma dilateene war diiwaanka waxaa idinku qoran waa dhamiir xumi hadba dowlad beebeenahoo dacaru hoostaallo iyo dana diktaatooriyaa daba ordayseene maantana dirkoori ayaa duubka loo xiray war waa kaa dariiqyada ka xiray dumarka fooshaah waa kaa dibad baxyaashii risaas kula dul heesaah waa kaa gada ku duulaamayoo dhiig u daad yahay waa kaa dastuurkii qoray diidayoo nacaya dekad iyo madaar iyo kambani deeqdii laga keeno asigoon dariiqyadan burburay shilin ku deeqaynin duruus iyo tacliinseera tahay nabad warkeerdaaye daryeel caafimaad nuusan jirin deginka aan joogno oo dulqaadku nagu idil yahow nagu digaayaay hanadaayo noloshayna waa uga diraayaayo waa dufayli aan garan xishoodiina soo barane xilka inuu ka dego iyo wuxuu doorasho u diiday dan kaleeta mahayo inuu daawo noo yahay dadka inuu gumaado u rabaa duqi sidiisii diktatoorna lama aaminayo dul inkaar qaba ah damaca iyo ujeedada haddaan yara daraaseeyey doc kastaba haddaan fiiriye diradda u saaray dabcigoo wataa waa midkaad shalay ku diideen oo odaygii darraad kama duuna waa ul iyo diir war waa dhiga dameer oo kale wax isma doorshaan oo reer diini waa lagu yaqaan damacan suuleynin xilka kama degaan oo kursiga waa ku diriraan dalkana uma turtaan maalintii jagada loo diido doonno waa ku cararaan markay dacar abuuraan dariiqyadii haddaad xiratay ee dabacdayee naaxday dekadii haddaad muruxsatay ee dhururuq noo diiday waxba damaciyow kula durgina dib uga soo laabo war deeqdaynu waad aruursatay ee doorasho u kaalay haddii kale dagaal noogu baqdaalin baa tahay afartaas runtoon dulum lahayn del ma uu sheegay daraasaadka taariikhiga dah ma uga qaaday danti ou lahay ma u cabiray doqon imoodeene afar kalena dulkan hurda dayr ma ugu waabay cumarow daciiftaa iyo deequ xilataaba qoorqoor daciiftaa iyo deequ xilataaba caliyow daciiftaa iyo deequ xilataaba darajadan dadkii lagu helayo weliba deegaankii dulmi iyo waxaa lagu hayaa dulimaad culus dariiqeedina waa laga xirto noloshi loo diid waxaana loogu sii daray haddana waa dil wadareed asagaana deeqe haddii daa'im laga reebo dadku adinka mooye cid kale kuma dangiigaane qosolkuba danaanow galaa dul horaa yiriye afka xaadaboo loogu xiray barasho waa deeqe ummaddan dariiqay martaba lagu dilowhaayo hooyadan dayacanoon lahayn madax u doodaysa
dhacdadu dambaysaa wadnuhu ila dikaamahay maatadan la dilay neydadkan lagu dul ooyayo miyaadan dareemayn jirkuna idin dibaaxin adduunyada ninkii doora oo darajo weyn gaara halka uu ka duulantaga laga dhamooda darbi xoogana waa inuu helayo gobol iyo deegaan ninkastaba dadkiisa u yahay door la faansado ee dagaal idinma farin ee maxaa hadal idin diiday waxaan kula dardaarmaa bulshadan dhabuula deegaanka dulqaad inay lahaadaan wax badan uma dambeeyaan dagaal inuu bilowdo rabaa sidan dayayaay dantuu nagalahayo uusan helin waan ka digayaay dhaqaatiirtay dooxeen walun la isu dayeen ninkii dilay waxaa iiga darankii nin idilay waxaa iiga darankii u soo diray doqonna miihi waan garan karaayo dilwadareedku dirnacaybiyo waa aana raac sanada dugnaay soo diyaar garow waa maxkamad laguna daymaayo adigaya raggaa duufsatee wada dulaaliina adigaya raggaa duufsato wada dulaaliina rashwaduna u daa'iman tahee dabaqyadan taagtay dajaal keensateena iyo abbi idin difaaceeba daldalaad ayaa idin sugee daweyn qataaba dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.